Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii ay cadaalad jirto ama innaba ay dadnimo jirto, maanta calankaa yar ee gacanteeda ugu jira wuxuu qaban karayo waa in naagta inanta yar maxkamad la soo saaraa. Waayo waddooyin bay furaysaa badan, dad badan oo maxaan ku dhahday bay u horseedaysaa inay ku kacaan dulmiyadaas oo kale. Ilmo yaroo wuxuu karinaya oo masaarif ka shaqaysanaya oo lacagteydii ii dir taa ayay ku leedahay. Cuntaada wixii igu dirtay ay soo kaa diray xaggaad. Waxa aan maanta ay u baahan tahay inanta yar cadaalad, waayo lama diin lama kufsan, laakiin waxaa lagu ciyaaray future-keeda nololeed oo public social media lasoo dhigay iyadoo la dulmayo ay dhaaranayso ay leedahay aabahay baa dhintay waxalaale waxaan anigu cid ii soo kaa dirtay ma jirto, aabahay buu dhintay, aababa ma lihi, waxaan ku dhahaa telefoonkayga cid kalama hadlo. Markaasay intay ka baqdo bay garaacanaysaa qof bila aadana, telefoonkay ku qabsanaysaa, way cayaysaa, way bahdilaysaa, waxay guriga anigaa leh waa kan wax ay doontay kula hadlaysaa. Haddaba ilmaha yar waxaa gacantiisa ku jira calanka Somaliland. Inanta yar say u hadlayso, caqliga ay leedahay, dadnimada ay leedahay aad aragtaan. Naagta dulmiyeysana waa naag 19 jeer dhali karta, say sheegaysana waa qof shaqaalaha guriga uga shaqeeya ka mid ah. Haddaba haddii Somaliland la sheegaya cadaalad taalo, waa inay heshaa inanta yar cadaaladeeda sida ugu dhaqsaha badan. Naagtan maxkamad loo saaraa, naagtan go-aan laga gaadhaa. Hadday waalantahay, hadday iswaalayso, hadday miyir qabto, weyn dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo ay joogteen loogu tago naagta. Waayo inanta yar gacanteeda waxaa ku jira calanka Somaliland. Waxaa luuqad ahaan lahjad ahaan waxay hadalkeeda haddii loo eegana waa dadka Somaliland waliba ereyada galbeedka Hargeysa iyo ereyada kasoo jeedaan mulanaya. Inanta yar weyn inanta yar loo raadiyaa xuquuqdeeda. Way dhiban tahay, way dulman tahay, way naag tahay inanta yar looga caaraa si aan qof dambe isugu dayin inuu ilmaha sidan u galo.